xagee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xagee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeena ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray, dad shisheeya yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibadda uga yimid, khaasatan markii annaga Itoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas wey meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka bacdamaan khibraddaas annaga leenahay oo dalkeenii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beerleyda ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baabaceysaa haddii biyuhu dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahdo marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha ka dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabay. Dad badan isweydiinaya war maxaa Itoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Itoobiya nabadaan rabtaa, anagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay ku sii jirto rabaan. Xaqiiqo waa.